naleenio ragga lagama daba masayro ragu naska daba masayraan naftiina maareeyo riyada gubnimada iska dhaaf waraa fiirina lacag ina siinaya in iimaaniye walaal in dheera halka lacag noo sayrinay iska yimid shimbiraha saa u diray ay waxa soo xiratayn qanaas fnaayn ayay shiina culaya iska tagay maraykanka iska imaada $100,000 dhe xagu iska aadi Soomaali Xasan Sheekh Maxamed $100,000 yero xagaas ka wareegay Abdullah Ebalki Somaliland oo telefoon kula hadlay oo ay raqala laxan iyo tuura $100,000 dhe fiiri YouTube kiisa balbal Facebook kiisa balbal qadadiisa 10 kuna uga soo dhacay bishii laba gabdhood iska aroos iska baashaaray iska dhaqmay iska jiray anid dhalinyaro waa id macaayo gabar macaayo waxa waa nidaamkiisa iska wata waay qofka uga ma sayriin waxaan sinjiyeen laayno bir aadanti anaga dhag wada discussin ma noqonaa marka dad wada in gumeeda oo ayagu horumarka isku diidan oo iska daba ma sayrsan ma noqonaa war dadka laabta u sii daayaynaa ninka raga lagama daba ma sayro waan in laan dheeraa ninkaas waan in legend ah waan in mataqaana wiliba qabiilada dhibka badan oo meeshan buuqa iyo Soomaaliya ku hay aan kamid ahayn iska cool people ah maxaa karabtiin hachala suwaye neo mid kale ayni saa ku dhacay qofka mahabaariid ma aad u habaartiin ilaahay kugu rid ma aad u tiraadna meel soo fariisatiin adam raqtara taa how do you know that ma haski seeta how do you know ma biisa ta mooyidi saata ma anaga wax arta no sheeg rabta telefoon xuno kala jaban oo laastii ku xiranaya wadaa live ka soo gasha san ku trust greenena ma saafada ta ma anaga qalbigeena wasaqay kartaa neo anniyo waxa baasir nimada iska dhaafaniyo aniga ninka raga oo wax gala qabiil uba fiiriyo qabiilka aniga I don't give a shit oo ku kaftama laakiin nin raga oo wax gala wariga qabiil kuma niin wallahi billah nin raga oo noloshiisa iyo caanimadiisa say tahay ugu faa'iideysto qofkuna haduu celebrity iska ah af maano af qalaalan adoo gaastir ku kacsan yahay oo hooyadaana jiingad u dhisi karin ilmahaagu biil haysa aanan ahay waxba macna ma tartano meeshan geeda geedena ku cabsid caanimada waa mid shiina culayo kale waa inaad uga faa'iideysataa dantaada ku qabsataa magacaaga ka faa'iideysataa dadkan wax ugu qabatid familkaaga iyo naftaadana aad si fiican uga noolaatid taas aanimo laakiin aanimada noocaan qaab darada anagu hadda meesha aan ku taagtaaganahay tan oo kale waa laga dhuuntaa ummaduna waa ku taqaana xoolo gooniyo ma haysatid brother cid xoolo ku sii haydana ma meesha soo dhacdayne waxa in cadaadka wada rabtay adinka dadkii soo shaqshaqay wixii sayrka iska dhaadhahana xagga u taga maraykanka u taga inna allaka ul wa ay wa musharxi shulun ku shareebay haye ee dadii qulu lib alosina xoga dadni weyn loo dhiiba qadani weyn loo dhiiba dhuc loo siina tartiibtiisa wixii sayrka wax raaysana cid wax ka sii karana wa ka siina waa masayri marka adu habartaa ku soo dhaweeyme familkaaga bal iska dhaaf qabiil iyo dad Soomaali oo badan ay ku soo dhaweeyaan xitaa cid ka dhalata qoyska ka dhalata xitaa way ku karaxsadeen macna because you are discussing haven ilaahay keen qofka kaaga dacwooda you ugly face hooyo islaamiyad iyo maamis la gabadha islaamiyad diriciida ku dhaganta subax ilaahay keen lacagta dadka ku siiyaan xitaa yarta wax manaafac la ee dharku ma soo gadatide qamro iyo baashu xood buufina kala soo bixay guriga la dhax fariisana haye marka ka soo dhamaato ku soo laabane ndaan reer annaga cunna nacala waardkad kiya niisa qabta amaana haye I know you guys I know waxa ku shaqaysatiin shaqadiina dhana oga dulinimada iska dhaafa xasqa xasidka iska dhaafa baastarnimada joojiya laabta u fura ninkii wax gala ee magaciisa iyo sumcadiisa ka faa'iideysta dhaqaalana ka sameeya yeah you are the legend halado aniga mustaqbalka hadan meeshan ku sii jiro meesha aan u socdo waa meesha shiina culay uu joogo wala that's what I need midana aan bisana wa taaso kale to ninka raga ha kaftamo qabiilku raba ku kaftamo laakiin Soomaali inuu ciddu doono la dhil garay karaa wey taas ragannimada aad maqleysid qof xuno qol ku xiran oo aan banaanka tagi karin oo aan Soomaali la kaftami karin oo aan maqaayad tagi karin oo aan timajare aadi karin oo homeless oo dirbi kasoo hadlaya cabsi cabsi ku nool lama rabo nin raga oo legend ah oo Soomaali dhexboodi kara oo wuxuu yiraahdo dadku ay hebeysanayaan oo noloshiisa horumariyay oo dhaqaale sameeyay in lala simo ama hadal yiraa loo qabtana ma taas waxaan sameeyay shiina culay ila ma soo hadlay anigu aqoon u malihi laakiin intaan ka arka iga filan guuleysan kulay laan dheere magaaladan hore u galniyo baladkan adaa iska leh social media adaa xukuma adaan xukumi doona qof kasto wax gala oo naftiisana wax tara dadkiisana wax tara si aqlaaqana ku jooga meeshan staas aan dhihi doona qaliladan ku rabto qaliladan ma life bi ku jirtaa
أي سوق أبغى تضيع لايف كل جرت قاعلدن أنا بارك العاية أو قاعلدن لايف كم جرتين لقد عيدي أنا والنه ولا هو كل جرت والله لايف أفرق فيه كل جرت عميا أو مركا وحوي